guud ahaan ummada muslimiinta meel kasto ay ku sugan yihiin waxay saaka u dareereen munaasabada Ciid ul Fadriga awgeed iyadoo ummada muslimiinta meel kasto ay ku sugan yihiin ku ciiday hadaba shacab weynaha ku dhaqan caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ayaa saaka kula kulmay suuq weynaha magaalada Hargeysa ayagoo halkaas salaan u diray eheladooda asxaabtooda iyo guud ahaan shacabka halka kuwa kalena ayaa salaan u dirayeen ciidamada qaranka Soomaaliland arurtooda iyo xaasaskooda Shukri. Shukri, salaam isa. Ya. Oi de ya abai family ke gotan. Hello, dai. Ini baru kau dai. Ha. Hai hai. Hello, ya salaam isa. Oi de ya abai. Hello, dai. Ini mubarak. Kalau tak. Ya salaam isa. Salaam ya abai ciri. Angkalo salaam ya. Oi de Nura Ahmed. Angkalo salaam ya. En adera de ini madani. Hello, dai. Hanya de ini mubarak kau tak berkhair. Madar. Muhsin. أبايو يدي عبدوهاب يو هندا يسومالا نوردر محلة دهي كل أنت بخير هلكم عمر محمد تامع بعد كره الله يوحن سلامة يا دمان ومدى مسلمين تامير كستو شوكتو خاصة ومدى سومالي لان كارهان عيدا كقرن كي سومالي لان تشيد هوري يمك دباتدو يم مشكلة دو كوهيسان حدودها سومالي لان سايو حريان هلكم ما انطلف الحدود اللي قو عيدا يو اللي قو راحي سنة يو وحكلون سلامي مدحوينا جمهوريه سومااليلاند مدحوينا ku xigeenka dhamaan shaqaalaha weynaha Soomaaliland oo dhan meel kasto joogan waxa lay kulli caamantum bixir waxa kaloon salaamaya shaqaalaha wakaaladda biyaha tirsan gaar ahaan maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha iyo xaaskiisa waan aad baan u salaamaya waxa lay kulli caamantum bixir nabad iyo barwaaqo ku ciida ilaahay nabad iyo nimcada iyo roobka hay noogu wado magacaygu waa jiray qalin dagaal waxa halkan hambalyo ka leeyahay dhamaan shucuubta caalamka اسلام که میلی چوگان بگرهان قرن که جمهوریت سومالیلان اذا بذار قرن که مذاح ل قرن که گلایش قرن که یکی از دول عروت دیا حساس کیگا لما و حله ای کل عیدا عفی باتن کل عام وان تو بخیر مدت مسلمان تو دم مرکزی چوگان و حسی گارو سلام مدت جمهوریت سومالیلان گرها و حسی گارو سلام یا عیدا که قرن که چی دهاره عروت ایمان تو کل عید اینو بر حد ایمان تا که میشود گرسی یعنی عید اینو نن و حرکت وین aad baan jeegan oo hambalyeenaya oo shahayaan aad oo hambalyeenaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed Sabiix Cabdi aad baan isagoo hambalyeenaya dhamaantiin waxaad ilaahay wa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh jid wanaagsan maalintaas magacaygu waa Gulaan Maxamed Cali kamid muwaadinka reer Soomaaliland ku sugan Hargeysa waxaan ka salaamayaa dhamaan umada Islaamka gaar ahaan family-geyga sida aabahay hooyaday iyo walaalahay oo ku koray dalka gudaha iyo dibaddiisa waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Sabiix Cabdi xildiid iyo sidoo kale xigeenkiisa golaha wasiirada baarlamaanka iyo dhamaan shacabka reer Soomaaliland waxaan kan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ciidda hore iyo kuwa gudaha dalka intaba jooga ee magaalooyinka jooga waxaan leeyahay ilaa ciidkan ciidkiisa bashbashiyo barwaaqo inuu gaarsiiyo waxaan maxmiil xaal xadiib ahay ee waxaan ka salaamayaa faamigeyga iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan ana ciid mubaarak kullu aam khair halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan ee inta lagu qiyo magacayga wa karaysa ciid mubaarak waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Fiix Cabdi waxaan salaamayaa qaranka waxaan salaamayaa ciid mubaarak waxaan salaamayaa shicibka Soomaaliland oo dhan muslimiinta ila carabta dhacay magacaygu waa Cabdi Naasir Mustaxi markuu horeysta dhamaan shucuubta islaamka gaar ahaan shacabka Soomaaliland meel kasta oo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak mar labaad waxaan salaamayaa si gaar ah u salaamayaa madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeeyay madaxweynaha qaranku Cabdi Muuse Fiix Cabdi mar labaad waxaan salaamayaa ciidamada qaranka geesiyaasha difaaca ciid hore kaga jira waxaan leeyahay guuliyo gobnimo iyagu ummada muslimiinta maalintaas ciid oo kale ay aad u faraxsan yihiin iskuna diraan hambalyo iyo salaamo Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa